Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qiimaha low. Waxaan muuqaalka kan ee cusub idinkugu sidaa ducaa cusub waa ducadii asturka iyo in ilaahay ceebahaada asturo nuur iyo xijaabna kuugu bedelo. Waxaa laga yaabaa ducadan markaad aragtid anoo hadalka idinku dheerayn inaad tidhaahdid duco dheer weeye, laakiin noloshaada dheer ayay dhinac kasta kaaga nuurinaysaa. Ayaa ka niyad jabin biidhni illaahi tacaala. Ducadii asturka wey, asturkuna noocyo badan ayuu leeyahay sidaynu arki doonno kadib markaynu ducada akhrino. Ducada markaynu akhrino ayaynu faahfaahin doonaa. Ducada tan dhegayso kana fiirso shaashadda, waana iyada idii muuqata, waxaana weeye allaahuma asturnaa fawqa alardi وتحت الأرض ويوم العرض عليك أحسن وقوفنا بين يديك لا تخزنا يوم العرض عليك اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام اجعل في قلوبنا نورا وفي قبورنا نورا وفي أسماعنا نورا وفي أبصارنا نورا وعن يميننا نورا وعن شمالنا نورا ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا في عظمنا نورا وفي لحمنا نورا وفي أنفسنا نورا وفي أهلنا نورا وفي آبائنا نورا وفي أمهاتنا نورا وفي أزواجنا أو زوجاتنا نورا وفي ذريتنا نورا وأعطنا نورا وأعظم لنا نورا واجعل لنا نورا من نورك فأنت نور السماوات والأرض يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. دعاء سوي ولا ليال يا هدنا شاشة دين كجا موقتة معناه إذا وحوي إله النجوء أستر دل كان دشي سينتو إنه النار نهي دل كهوستي سمر كينو دمنا الله النجوء أستر ما لين تقيامها إن راكا سو بندق دوننا الله النا أستر إله وناتي هوريستاج أم كهوريستاج إنه وهنو هوچين مالين تقيامها إلهو عربتين يعاقبتين نواناتي عرمها دمان نغانا بدبادي أدونك خزيقي سيدو لغي سيعذابك آخرة الله حنان كايو منان كايو يد الجلال والإكرام إلهو قلوبتين دحدة النور كدك قبورتين النور نو كدك مقل كينا يدغيهن النور نو كدك اندهن النور نو كدك ميدكتين النور يال بدحدين النور يال korkeena nuur yeel, hoosteena nuur yeel, lafaheena nuur yeel, hilibkeena nuur yeel, nafteena nuur yeel, ehelkeena nuur dhexdhig, aabayaasheen nuur dhexdhig, hooyooyinkeen nuur dhexdhig, nimankeena ama xaasaskeena nuur dhexdhig. Wa fii aswaajina calaamad baa u dhexaysa zawjaatina baa lagu xijiyay marka. Marka hadday haweenay tahay waxay leedahay wa fii aswaajina nimankeena. Hadday ونن يهينا وفي زوجاتنا حاسس كان هاد بقفك استعمالي يكو حران تامركاس لبداس سادرتيد ايا هاكد لو دحق ليو الاسراعي وفي ذريتنا نورا عرورتنا نور دحدي إله النور نسي او نور نقو ويني او نور كذا نور نقسي ادوغ نور كي سماوات كي يدولك هاتاي يا رب العالمين يا أرحم الراحمين الله نحريس تبادنو دعاء قالي وي أقيم بدن ما شاء الله لما أنت ينقرت أما صورت كون السوء عشدة دي حوغا أدكت هاي أما إذن كو عليست هاينا عشر ككولع العشو كولع عشو عشر كدقي سيجي دعاء دان داو شدة دا اسكدر بإذن الله وات كريسا أنا هبا إلهي إذن كيس كرتيبا ليدي هنا مرك إله إنه أستر دنع كستون لشاوية نور ننو قبدل ما شاء الله asturku waa noocyo badan yahay qof qaawan oo kaliya ma ahan asturkan waxa laga hadlayo markaad xanuunsan tahay laakiin xanuunkan
kama soo horistaagin inaad lugahaada ku socotid. Ilaahay baa ku asturay, oo Ilaahay wuxuu kaa asturay dulliga xanuunka, oo mid baa sarri saaran baa kici karinba, ama haddaad u kacaysid Ilaah baa kugu asturay. Waxaa kaloo ka mid ah haddii xoogaa yar jeebka ay kuugu jiraan oo lacag ah, oo markaasi yaa noloshaada ku dabaraysid, oo aada seexanaysa adoo dhargan oo casheeyay oo shilimaadkaada ku gatay, walow hal jab oo rootiyaba ha ahaadee, Ilaahay wuu ku asturay, wuxuuna kaa asturay dulliga gaajanimada iyo toogsiga, waa asturay iyaduna. Markaad haysatid dhar, walow dharkaanba dadka qaarkood yaysa jeclaysanay, laakiin dharkan aad maaragtay haddii aad la kuuriyay huwan tahay, xiran tahay, ku seexanaysid, Ilaahay waa ku asturay. Qabowga dhibaatadiisu Ilaahay kaa asturay, maasha Allah. Haddaad awoodid inaad qososhid oo aad faraxdid, adoo haddana murugaysan oo dhib ku haysto, sabab yacni murugadan keentaba ha jirtee, Ilaahay jalla jalaaluhu wuu ku asturay, wuxuuna kaa asturay inaad isdhiibtid oo aad niyad jabtid, iyadoo murugo ku hayso, dhibaato ku haysato, sabab kastoo keentaba dhibaatadaas, haddaad qoslaysid oo dhoola cadaynayso noloshaada wadatid, Ilaahay baa ku asturay, wuxuuna kaa asturay in aad intaad maaragtay isdhiibtid tiraahdeen maya noloshan waa iga dhammaatay, taasuu Ilaahay kaa asturay tabaaraka wa tacaala. Mar haddaad awoodid inaad akhrisatid qoraal ama aqoon ama wax soo baratid ama joornaal ama meel macluumaad muhiim ay ku qoran yihiin aad akhrisanaysid, Ilaahay waa ku asturay, wuxuuna kaa asturay jahliga iyo inaad qof kale aqoonta u daba fariisatid. Haddaad awoodid inaad ehelkaada la xiriirtid oo aada wacdid oo aad tiraahdid seetihiin oo ay ku dhahan see tahay, Ilaahay wuxuu kaa asturay ehel la-aanta dulliga ay leedahay ama keliginimadu. Haddaad haysatid shaqo un, waxay doontaba shaqada ha noqoto mid yaroo basidaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu kaa asturay gacanta inaad qof kale u taagatid, ayuu Ilaahay kaa asturay tabaaraka wa tacaala. Yacni qasabka faqriga ayuu Ilaahay dhinac kaa marsiiyey maasha Allah. Haddaad haysatid xaas wanaagsan oo saalixada ama nin wanaagsan oo maaragtay adduunyada dhibaatadeeda kula xambaarayo kula qaybsanayo qofkaas, Ilaahay wuxuu kaa asturay qoys baaba'ay ama haweenay niyad jabtay ama haddii aad la kuuran yahay nin niyad jabay, waxyaala noocaasa Ilaahay kaa asturay. Haddii Ilaahay dunuubtaada asturay, ceebahaadana qariyey, khalqiga dhammaanna dhacdhacaada iyo khaladkaada uu ka qariyey uuna kuu dhaafay oo uu ku saamaxay, Ilaahay wuu ku asturay astur qurux badan maasha Allah. Qofihow, lacagaad haysatid asturku keliya maaha, naftaada inaad asturatid qayb ka mid a asturka kuwa ugu muhiimsan weeye. Haddii Ilaahay nimco ku siiyey, nimcadaa ka shukrisay, Ilaahay baa kugu asturay. Ilaahay marka asturkiisa quruxda badan hana huwiyo oo hana asturo waqti kasta iyo meel kasta aan ku sugannahay, Ilaahay adinkana haydan xafido, ammaan iyo nabadgelyo iyo nololna haydan siiyo. Intaasaan rabay muuqaalkan ama cashirkan inaan idinkula wadaago. Jazaakumullaahu khayraa.